لكن قبيل أهان وحكو سجيدا مريحان رير جراد أيكو سجيدا تاسمر كا سحمة يهين وشيخة وحوقها شيخ عالم مفسرة ويعني مبادئ الإسلام كفافيو لكن وحكي لدونيد وصيلة ذا أما حبك الله مرايو دين قد بنتا أيكا لدونيد وصيلة أستاذ أنا قد بنو شيخ قلي ودتكو يعني أي عدكي سأد ومغلان لكن هو قال اسمح بدن كوجين اللي رادو الشيخ آذن الشيخ عبد الله الشيخ قصنا جوهر الشيخ آذن الشيخ عبد الشيخ آذن الشيخ عبد الله الشيخ عبد الرحمن وحكمي دي هاي علماء الصومالي ذات وعن سن وحنقص عن بحي تفسير كيرا وراضي مقدش كجيدين جري أيو قص عن بحي وأنا علماء هو صامين تبضنا أيو كجرا علماء الصوماليات الشيخ آذن وحكول الشيخ جذو wuxuu ku soo bartay magaalada Bardheere kadib magaalada Muqdisho ayuu cilmigiisa ayuu ku sii siyaasaday kadib dhulka Xijaas ayuu aaday Sheikh Aadan markii la sameeyay mu'assasada tadaamun ama isbahaysiga mu'assasada tadaamun islaami oo xarun u ahaa xarun u ahayd ama xarun u ahaa masaajidkii caanka ahaa masaajidkii isbahaysiga dadkii wuxuu ku jiray tafsiirka ka akhrin jiray oo gacanta ku hayay wasaaradda awqaaftana wuxuu kamid ahaa culimadii kamid ahayd wasaaradda awqaafta sheekh aadan sheekh abdullah tafsiirka quraan kariimka wuxuu ka bilaabay raad muqdisho 73 1973 wuxuuna ahaa sheekh ku dadaalo balamada oo yaani 10 daqiiqo aan ka soo doomarin tafsiirkaasna wuxuu socday laga duubay sheekha muddo yaani 10 sano ayaa laga duubay sheekha tafsiirkan wuxuu ahaa 15 daqiiqo kaliya iyo soconayay wuxuuna ku caanbaxay cibaaradiisa ku furfurinayo ah subhanaka allahumma ya alim ya hakim allimna min ilmik wa atina min hikmatik wa atina min ladunka rahma wa hayyi lana من لدنك رحمة وهي لنا من عندك من لدنك رشدة شيخة كعانك دولدي كعانك اسكو مدع السنين وفكر كيسو وحوها فكر معتدل معناها سدامية معناها دولدنا اسكو مدع السنين لكن سيدو كلا دعوة وجودنا هي وشيخ يعني مبادئ إذا اشتراكiga ama hanti wadaaga sheekh raacsan ma aheen oo dadka diinta uu bari jiray si xikmad leh ayuu u faafin jiray diinta markii dambe markii dawladda burburtay sheekha wuxuu cudwi ka noqday ama xubin ka noqday raabidatul caalam islaami oo xarunteeda makkah al-mukarrama ay tahay waxaana mabcuus ama erge looga dhigay raabidada addis ababa oo in muddo ah diinta ka faafin jiray muslimiinta Itoobiya iyo dad badan oo dhulkaas ku sugan ayuu diinta bari jiray sheekh markii dambe uu xanuunsaday waxaa loo qaaday Saudiga meeshaas ayuu ku geeriyooday buugta uu sheekh qoray waxa kamid ah al-islaamu wal-ishtiraakiyya taasi macna al-islaamka iyo hanti wadaag maxaa ka dhaxay marka taas waxay ku tusaysaa sheekha in waxyaabo badan oo madama dawladda wasaaradda ka wasaaradda awqaafta kamid ahay tafsiirna ka aqrin jiray xilli culimadii inta badan dawladda ka caanka isku dhacsanaayeen qaasatan culimada saxawiyinta la yiraahdo taas waxay keentay sheekha in lagu duro la yiraahdo sheekha dawladda ayuu ka agdhow yahay raas macnaha hanti wadaaga iyo barnaamijkaas sheekha uu taagersan yahay laakiin qabiil ahaan wuxuu ku soo jeedaa mareexan reer garaad ayuu ku soo jeedaa taasi marka sax ma aheyn oo sheekha wuxuu ahaa sheekh caalim mufassir ah oo yacni mabaadi'da islaamka faafiyo laakiin waxa kala duuneed wasiilada ama habka loo marayo diin gudbinta ayaa kala duuneed oo asiga ma rabin in ay dawladdi isku dhacaan oo yacni asiga markaas ka dhalato in asiga la xiro ama tafsiirkiisa ama faafintiisa diinta meeshaas ku istaagto ma rabin kitaabka uu qorana waxaa daliil u ah in uu sheekha ra'sumaaliyadda iyo mowqifka uu ka taagan yahay kitaabkaas ayaa daliil u ah uu qoray asiga